anigoo ah Abubakar Saciid Cali runtii waxaan ka midnahay aniga iyo Saciid Jaamac guddiga ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada xaqiiqatan waxaan halkan bulshada u cadeynaynaa in aan ka jahli jirno sidii ay miisaaniyaddaasi u ansaxday oo khilaafsan runtii waxyaalaha lagu soo gaarsiiyey in miisaaniyadda lagu ansixiyo duuduub runtii waxaan ka marakacaynaa marka laleeyahay miisaaniyadda duuduub baa lagu soo ansixiyey waxay macnaheedu tahay sidii wasaaradda miisaaniyadda wasaaraddan ay ku keentay maaliyaddu ayaa lagu sii daayay taasina runtii waxay khilaafsan tahay maalintii wasaaraddu ay ka difaacday ama ay soo dhiibtay soo jeedisay doodeeda miisaaniyadda isla maalintaas oo ahayd 27-kii bishii 20-aad 2021 ayaa guddiga lagu soo wareejiyey maalintaa laga bilaabo guddigu waxay haysatay ilaa muddo 3 wiik ku dhow waxay guddigu shaqaynaysay gelin hore iyo gelin dambe iyo runtii habeenkii markaan u baahanaba iyadoo taasi ay dulucdeedu ahayd in buugaasi ama buugaagta miisaaniyaddeena noo soo dhiibay aan page-page u eegno in aan dirisno inaan la fagurno in aan xaqiiqatan markaa raadinno meel kasta oo suurtagala in kharash laga soo qaadi karo si loogu magaranaysa dabaqo ama loogu kabo area kasta oo ay baahi ka taagnayd oo guddigu soo eegtay because guddigu waxay soo martay gobollada dalka oo dhan xaqiiqatan waxay soo dhageysatay baahiyo fara badan guddigu waxay dhageysatay cabashooyin iyo talooyin fara badan oo muddadaasi ay haysatay u imanayay albaabka guddigu wuu furnaa cid kasta oo talo u keenta iyo cid kasta oo magaranaysa cabasha u keenaysa runtii guddigu waxaa kaloo samaysay inay u yeedhato meel kasta oo u baahan in clarification lagu sameeyo ama faahfaahin si loo fahmo kharash kasta iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay guddigu markaas iyadoo inahaasoo dhan isku soo eegtay inahaasoo dhan ka baaraadegtay lafagurtay oo ruugtay ayaa waxay guddigu waxay ka soo jareen ilaa 5 madax oo ka kooban ilaa 150 madax wax ku dhow madax ku-xigeen oo ku dhow isla mar ahaantaana ku dabaqday ilaa 15 eryo ay ka mid yihiin in miisaaniyadda lagu kordhiyey ciidamada 10% iyadoo ay said ku ahayd 20% ee markii horeba ay dowladdu soo kordhisay guddigu waxa kale oo ay dhageysatay cabasho kasta oo kamida ay ka mid ahaayeen ladan idhaahde guddiga tacliinta sare guddiga tacliinta sare runtii way noo timiday waynu cabashona noo dhiibtay waanu ka dhageysanay sidoo kale waxaanu kaalmooyin ku kordhinay hadday tahay kaalmada agoomaha iyo dadka baahiya gaarka qaba autismka iyo naafooyinka dadka qaba runtii oo 3 qaybood ka koobnaa guddigu waxay dhageysatay cabasho kasta oo ay tixgelisay waxyaalaha kusoo arkeen gobollada maadaama aan soo marnay sidaa darteed waxaan halkan ka cadeynaynaa bulshada u cadeynaynaa waxaa la yidhi si xun u sheeg sixir ka daran waxaan halkan ka cadeynaynaa guddigu inay soo la fagurtay isla mar ahaantaana gebagabadii aa u yeedhay business committee-ga tiamka la dhaahdo oo ah guddoomiyeyaasha golaha guddiyada hoose guddi hoosaadka golaha sidoo kale waxay la tashatay qaybtan maxaa heday executive-ka sorry qaybtan shirgudoonka sidaa darteed waxay miisaaniyaddani ku soo timiday golaha iyada oo laysla soo la faguray la soo baarandegay wayna ku qanceen runtii dad fara badan oo ka mid ah xildhibaanadu maadaama goor horeba talooyinkoogii ay ka geysteen cabashooyinka badanna markii la keenaya qayb ka ahaayeen eeriya fara badanna ay taabatay miisaaniyaddaasi waxaan idiin sheegaynaa bulsho in kulleyba waddankeennu yahay waddan dhaqaalihiisu kooban yahay isla mar ahaantaana miisaaniyaddani ayna wada dabooli karin baahi kasta oo ka taagan gobollada insha allahu tacaala laakiin waxaa la yidhi roma was not built a day sidaa darteed maadaama aanay suurtagal ahayn in hal mar lagu xaliyo miisaaniyadda sanadkan 2022-ka baahi kasta oo waddankeenna ka taagan haddana iminka waxaan tixgelinay waxyaalihii aan u aragnay inay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaaye la taabto insha allahu tacaala waxaan guddigu u shaqaysay si xilkasnimo leh iyadoo guddigu ay iskugu jiraan rag muddo kara oo tacliin sare leh iyo rag khabiiro iskugu jira waxay runtii guddiga anugu halkan ugu mahad celinayaa guddigaasi aan anagu qaybta ka nahay oo ilaa 9 xubnooda waxaan halkan runtii mar labaad uga mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna waqti iyo tamar fara badan soo gelisay waxyaalaha aan ka doodaynay waxaan mar labaad marka saddexaad aan u mahad celinayaa golaweynihii runtii ku qancay wixii aan soo la fagurnay
إن شاء الله تعالى وحن سدى عدني ما كل هانت هاي وسوى أذيني بالشدة هذا يدمان عدي أي خصيص ميسانية داسي أنا ذا كوكيل أه كنا هذا لنا أفكي إن الجد ذا مالية إيو تنعسجا جد هوسات كقولها وكيل هذا وحن هالكن سوت لي إن أنا دور قضب وحكنا راهنا أو كسب سنة ميسانية دي قولوا أنسحيي بيش الشلية تبان كيدي ميسانية دي قرانكا قضب بضع أنه دولي إن أنا نسدو تاقنو وكو كي هاي وحمير يها إيو صحافة دا إيو ودن كاللقليي إن ميسانية دا لقو أنسحيي سدو دوبة أردتا سان وحن دولي إن أنا نراهنا وحبك بچران وابين أنسل إيراتوان لهاين ومدى صحافة عدوى لبوا كبر خاتي تضبيه اللباتن كي بيش اللبية تبنات بان الوكي يعني ميسان يدى نقران كأو وسارة دمالية دي نوسو قبسي وحن نايسان المدى صدح تضبادة غريبا سقال إيا طبان عشو قددو هبين إيا مالين إيا قلبا وحي أسو مغانيسي كشغلين تميسان يدى إيا وحكست أولا فقورا إلا ميسان يدى dultaagto inay hawl walba ka qabato muddada dhan waxaanu miisaanada anaga dhinac walba ka eegayna anagoo la tashanayna cid kasta ay qusayso haday golaha tahay haday business committee gudiyada loo yaqaan ee gudiyada golaha tahay madaxdooda haday tahay wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ay nala gasho waxaanu ka qaadanayna talo oo talo badsanaynay أقول يا هنبذن أولنا أول بلاء برفسورة أجسبيري ليس بذن من سبتشري وحنوكاد لدينا أول ب وحن ميسانية دا قرشين أو شري لعد كله لحد بليون أو سومالا تشيلنا وحننا أو قنديني مليه أن أركين إن يكون بونت هاي أو ما دام ميسانية دون كوبنت هاي wixii aan iska dul taagi karaynay waan iska dul taagnay lacagahaas oo aanu 10% ku kordhinay ciidamada qaranka anagoo u arkaynay inay muhiim tahay gobollo aanu soo maray xilligii kormeerka aanu soo maray aanu baahiyahooda soo taabanay dadka nugul agoomaha qayb walba waan isdul taagnay waanina wixii aanu u kordhin karaynay ama ay ka fursan weyday waanu u kordhinay golaha markii aanu keenay waa laga dooday doodina markii la arkay inay ku urursan tahay lagu qanacsan yahay waxa gudidu ay soo ka soo shaqaysay waxa la isla qaatay in miisaaniyadda sidaa lagu ansixiyo waqti badanna maanu haysan maanuna haysan karayn miisaaniyadda qaranka inaanu waqti kale oo badan sii haysano oo aanu xalino mushaharooyinka ciidamada dowladda shaqaalaha runtii waxaanu kordhinay 300 oo macallimiin oo aan haysan mushahar aan lahayn ayaanu ku daray 200 way ku jirtay 100 baanu ku daray caafimaadka waanu eegnay ku meel gaarkii 200 baanu ku daray meel kasta oo kamida arrimaha bulshada waan isdul taagnay miisaaniyadaasina waxay ahayd miisaaniyad aanu ilaa waqti badan gelinay soo qorsheynay wax kasta oo suuragala bilaa aadan baan nahay waa dhici kartaa inay waxyaabaha qaarkood dadkuna uu kala fikrad duwanaan karaa qof wax qabay inkastoo aanu la tashanay golaha intiisa badan haddana way dhici kartaa fakarkuna waa caadi laakiin waxaanu adkaynaynaa oon leenahay miisaaniyadda waa been waxna kama jiraan duudub laguma ansixin waa la faguray waa laga shaqeeyey qodobka labaad waxa weeye waxa in badan midyaha laga yidhaahdaa miisaaniyaddii waa la siyaasadeeyey war maanu siyaasadayn waxaanu ahaynu guddi isku kalsoon waanu wada tashanaynay waxaanu xitaa gacantaag ama uu nagu yaraa ama maba jirin wada tashi baanu ku keennay maanuna siyaasadayne waxaanu u arkaynay inay ugu habboon tahay ciidamada in wax la taraa oo habeen iyo maalin dhaxanta difaaca guura inoogu jira waxna maanu siyaasadayn saxaafadda iyo dadkiiba waxay iskala qabsadeen inay wax walba wax ka sheegaan waxa wax laga sheegay inay laga jiraan marka waxa weeye waxba maanu siyaasadayn waxa kale aanu doonaynaa inaan halkan aan ka bayaamiyo waxa saxaafadda la geliyey
إنه إنه اعتراف كأبها إنه اعتراف رايد إنه آد أقو باهي قبنه واحد بلاش إنه أنا يشرين هو لا يبسمه اعتراف كا هذا لو حلا اعتراف كيف يشرين اعتراف كيف يتعطى تلا صحفة ده آد عرب كل وقت كي ما نتابع صح اعتراف رايدتي لكن قرر كي سنة كا ها توانت توقع وحي كرني أي أنه 50% قادرني مركا واحد ميسانية داسدي أقو هبونيد ugu koobnay ugu quruxda badlay baan u soo diyaarinay golahaana ku ansixiyay wa salaamu alaykum